Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Wacyigelinta Soomaaliland ayaa sheegay in laga helay cudurka coronavirus. Wuxuu sheegay in deegaanada Soomaaliland uu ku soo laba kacleynayo cudurka, isagoo sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Sidoo kale wuxuu bulshada ugu baaqay inay iska baadhaan xanuunka COVID-19, halista xanuunkaas uu leeyahay. Runtii waajib ayayna ku tahay qof kasta oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama dadka ku nool lanno dadka sida publiga ama jagooyinka publiga haya inay dadka la wadaagaan waxyaalaha soo kordhay. Sidaa daraaddeed anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan dadweynaha reer Soomaaliland ugu caddaynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama COVID-19. Waan isleeyahay waa cudur ama waa xanuun runtii aynan ka warlaayn oo dalka oo dhan iyo caalamka oo dhan 6 bilood ama 7 bilood oo ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama ay qadarka Rabbi iska jiro inaan noqdo qalabkii ugu horreeyey ee casri ahaa ee magaalada Lascaanood la keenay, qofkii ugu horreeyey ee lagu baaro iyo qofkii ugu horreeyey uu ku sheegaba. Awal waxaa loo diri jiray meelaha kale ama gobollada kale. Xukuumad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in qalabkaasi soo gaadho magaalada Lascaanood, oo ay dadku hadda haystaan inay isku ogaan karaan inay xanuunsan yihiin iyo inuu saameeyey xanuunkaas. Alxamdulilaah, aad iyo aad baa caafimaadkaygu u fiican yahay. Wax dhibaataa oo aan dareemayaa oo badani ma jirto. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intuu asiibay in Ilaahay caafimaad ka siiyo. Dadweynaha waxaan leeyahay qofkii lagu sheegaa iyo baani garoobin ama uusan runtii warwerin. Aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirka wuu igu dhacay, waqtigu igu dhacay ma garanayo, laakiin waxaa la igu yiri shalayto ayaa laygu yiri waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa. Wax problema uma arko sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka. Ilaahay baana awoodda leh, qadarka Rabbi baa leh. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaaraan, is ogaadaan, markay ugu yartahay dee qofka kaluu ka ilaalinayaa ama caa'iladiibuu ka ilaalinayaa, oo dee labada bini'aadanka waanu garanay sidaa reeruhu u nool yihiin. Ka mas-uul ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan ummadda reer Soomaaliland qof kasta ka codsanaynaa inuu iska ilaaliyo oo uu bal intii awooddiisa uu taxadari karo uu ka taxadaro si uusan isagaran wasiibin bulshada kalena ugu faafin. Mas-uuliyadda ayaana nagu khasbaysaa inaanu sidan yeelo, aanu u gudbino, la wadaagno, maadaama aanu si publiga u noolahay inaanu wixii nagu yimaadana aanu si publiga u sheegno. Waan isleeyahay bulshadu inay fahanto xanuunkan inuu soo laba kacleeyey, maadaama aan guddiga coronavirus ka mid ahaa. Maalmo dhaweyd waa la isdhigtay, waxaa la yidhi xanuunkaasi Soomaaliland uu ka dhammaaday, laakiin hadda waxaa muuqata oo weliba deegaamadan sool ka muuqata inuu runtii uu calaamado badan oo muujinaya inuu aad u jiro ay jireen. Qoladii odayaasha ahaa ee shirkii aan hayay ee nabadda aanu aniga wasiirka Yaasiin ku ahayn intii badnayd runtii waanu soo qabannay. Odayaasha waxaan leeyahay iyo dhammaan dadka waan ladnahay, shaqadii waan wadayaa. Waxaan ku wadi doonaa runtii telefoon iyo warisgaarsiinta ayaan ku wadi doonaa. Waxaan halkan runtii bogaadin uga dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii heer qaran ee shalayto iyo darraad nala joogay ee qalabka rakibay corona COVID-19. Waxaan isleeyahay qalab casri ah oo fiican baa la keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii faraha badnayd
ay timid iyaguna xaaladayda ka warhayay oo ilaa iyo runtii mishiinkii oxygen-ta ii keenay oo yiri bal haddii in case aad wax dareento dhakhaatiirna igu asayn gareeyo oo ila joogaan iyagana mahadnaq ballaadhan baan runtii u jeedinayaa heer qaran iyo heer gobolba. Waxaa ila jooga dad aan yarayn oo runtii ama darawalla ha noqoto ama askar ha noqoto ama askar biliiso gobolka lagaga soo kordhiyey ma guriga aan deganahay ha noqoto, dhammaantood waxaan amray in la baadho iyo inaanay goobta dhaafin. Iyagana runtii sida uun sharcigu COVID-19 dhigayo ayuunbaa loola dhaqmi doonaa, oo ma ogolaan doono inay bulshada, inkastoo aanan hadda cid kale ku ogeyn, laakiin waxaan isla garanay dhakhaatiirta in dhammaantood la baadho, dhammaantoodna waa la baadhay. Ilaa maanta ayaa la ogaan doonaa waxa maxsuulku yahay. Iyagana talada aanu kala qaadanay waxa weeye inay ku sugnaadaan goobta. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyahii Television City, magaalada Muqdisho.